Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh daawadayaal meel kasto joogtaan kuna soo dhawaada barnaamijka saaka iyo dunida telefishanka qaranka Soomaaliyeed studio dhexe magaalada Muqdisho ariga Ibraahim Maxamed ah ayaa barnaamijka idin la socodsiinaya qodobada aan idin kugu soo gudbin doono waxa kamid ah Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo magacaabay gudiga maamulaya doorashooyinka labada gole iyo gudiga xallinta khilaafaadka barnaamijka ayaan idin kugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka inta ay ku guda jirno qodobada kale barnaamijka idin kugu soo gudbin doono waxa kamid ah gudoomiyaha gudiga hubinta xubnaha gudiyada doorashooyinka isagana ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay sidoo kale wax barnaamijka idin kugu soo gudbin doona oo barnaamijka nagala qayb gali doona Maxamed Nuur Qarimo oo ah falanqeeye siyaasadda gudaha iyo dibadda isagoo ku sugan magaalada London ee ariga dalka UK ayaa waxa uu markaa dhinaca Skype-ka nagala qayb qaadan doona barnaamijka inagoo markaasi waxa ka weydiin doona suurtagalnimada gudigan sida hufan markaas ugu shaqeyn karaan doorashooyinka dalka iyo sidoo kale Safiyo Cabdi Geele oo kamid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed oo qurbojoog ahayd oo dib dalka ugu soo laabatay oo daraasad ka sameysay qeybaha ama xeebaha dalkeena iyo Malaayga ee soo caariya oo bannaanka yimaada isagoo dhintay waxyaabaha soo celceliya ayaa barnaamijka markaasi inuu ku soo qaadan doono haddii ay biraado xubnihii joogtada ahaa sida sportiga iyo aqbalaadka dibadda xubinta murtida maanta ayaan ka marnayn balse warka kooban iyo Cabdulqaadir Shacab. Hadoo maasantahay Ibraahim Aadam Maxamed madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftigreen ayaa waxa uu kulan looga hadlayay furista wadooyinka u xiran argagixisada shacab la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Waajid ee gobolka Bakool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftigreen ayaa xalay kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in kulankan uu dhexeeyay Laftigareen iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iska xog wareysteen xaaladda ka jirta degmada. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Waajid oo madaxweynaha Koonfur Galbeed u gudbiyeen baahiyaha dhinaca amniga iyo caqabadaha kale ee haysta in ciidamadii horey loo qarabeeyay ee ku sugan degmada Waajid inay helaan xuquuqahooda. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu sheegay in kulankan diiradda lagu saaray sidii dadka looga qaadi lahaa degmada Waajid si gaar ah dhibaatooyinka argagixisada Al-Shabaab ay ku hayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in xarumaha lagu dhaqan celiyo dhalinyarada kasoo goosta argagixisada Al-Shabaab ay ka sameynayso dowlad goboleedyada dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Caadil Sheego Sagaar iyo wasiir dowladaha wasaaradda amniga Farxaan Cali Axmed ayaa tagay xarunta dhaqan celinta isagoo soo dhibaasha maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Wasiirada kormeerkooda ahaa ee kurgelida baahiyaha ka jira xarunta taas oo dadka ka jira ay ka faa'iidaystaan cafiska madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana dhendheeyeen qaybaha kala duwan ee xaruntan oo ay ka jirto maktabad ku yaalla buwaagta wacyigelinta, goob lagu qabto shirarka wacyigelinta, isoo dhibaasha iyo goobo kale. Wasiir dowladaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa sheegay in xarumo dhaqan celin hor leh laga furi doono dowlad goboleedyada oo aan lahayn xarumaha noocan oo kale ah sida kaasoo kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland. Ugu dambeyntii ra'iisul wasaarihii hore waddankaasi ama aan iraahdo Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dib qabadsiiyey warqado ama sharciyo u yaalla halkaasi xafiisadiisa. Matxafka wasaarihii hore ee Israa'iil waxa uu burburiyey in uu ku amray in falkaasi lagu fuliyo iyadoo la sheegay in Netanyahu uu qof ku amray inuu gubo dhammaan dokumentiyada xafiiskiisa kahor inta uusan xafiiska bannaynin. Warbaahinta maxalliga ayaa ku warantay in dokumentiyadii dib la qabadsiiyey markii ugu dambeysay xafiiska ka tagay Benjamin Netanyahu saacad un kadib ka hor xukunka laga wareegay ama uu kala wareegay wasaaraha cusub ee waddankaasi. Sharciga Israa'iil waxa mamnuucaya gubista ama burburinta dokumentiyada, taas oo beddelkeeda waxa uu qeexayaa in dokumentiyada noocan oo kale lagu keediyo meel amni ah oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sida uu dhigayo sharciga maaraynta dokumentiyada Israa'iil waxaa kaaliyaashiisa aadka ugu dhow loo ogol yahay inay arkaan dokumentiyadan sirta ah. Warkii koobnaan waa nagay taas aan dibadda ku celiyay qaybaha kale barnaamijka iyo Ibraahim Aadam Maxamed Faransa.
hagaag aad buu umaadsan yahay cabdiqaadir shacab oo warka kooban ee barnaamijka asaaka iyo dunida markaasi inoo soo koobayay. Barnaamijkeena ayaa markan si toosa u gudagalaynaaye ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu markaasi soo saaray ama uu magacaabayba xubnaha guddiga ee maamulaya doorashooyinka labada gole iyo guddiga xalinta khilaafaadka oo dowlad goboleedyadu markaasi ay soo gudbiyeen markaasi si federaal ah markaa loo soo saaray oo ra-iisul wasaaruhu qalinka ku duugay. Haddaba sida ugu macquulsan ama suurtagalnimada ay ugu shaqeyn karaan guddigan doorashooyinka dalka iyo waqtiga loogu talagalay ayaa waxaan wax ka weydiinaynaa falanqeeye Maxamed Nuur Qalimow oo markaasi falanqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo tan dibadda waxa uu ku nool yahay ama xilligan uu kusugan yahay magaalada London ee dalka UK qadka Skype-ka ayuu si toosa markaasi ugu jiraa. Qalimow, ku soo dhow barnaamijka Asaaka iyo Dunida. Marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa guddigan iyo sida kula muuqdaan waxqabadkooda iyo in ay kasoo bixi karaan waqtigii loogu talagalay doorashada inay ka shaqeeyaan. Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya daafaha adduunka jooga ee Soomaaliyeed. Si wanaagsan ayaan leeyahay. Marka labaadna dhammaan staffka Somali National TV iyo adigaba iyo TV-gaba. Run ahaantii tallaabadan shalay la qaaday lagu magacaabay guddiyadii doorashada Electoral Committee-ga waa tallaabo muhiima oo qeyb weyn ka ah sidii ugu qabsoomi lahaa doorashada dalka sida ugu dhaqso badan, sida ay ku suurtagal tahay. Qodobkaana wuxuu ahaa qodobada ugu waaweyn yani muxaadar iyo mucaarad iyo qof walba tartamaya oo rajo ka qabay inay noqdaan guddi caadila loo qaateena dhinac walbaba ay raalli ka yihiin sidii ay uga soo bixi lahayd doorashadaasi wax lagu wada qanacsan yahay. Qof walbaan wixii caalif ilaahay ka siiyo uu hadhow ugu qanco. Marka haddii la turxaan bixiyey dadkii laga qabay dooda meesha laga saaray maanta laysku keenay dad dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka tartamayaba khaasatan ay raalli ka yihiin waa tallaabo muhiima oo wax weyn ka taraysa in doorashadu ay qabsanto sida ugu dhaqso badan. Hadaad maqlayso waxaa kaloo jira la dhiso legitimate ah oo haysata mandate wadanka shacabka sidaan ku howlgashay taasoo fududeynaysa in maaragtay caqabadaha dhaqaale ee lagu jiro miisaaniyadda la kamid jiray xitaa qorooyinka kamid jiray ee hadda maanta ay ama joojiyeen ama ay la noqdeen tani intii ay waqtiyadii mucayanka dastuurka ogolaa markuu ka dhamaaday hay-adaha qaranka. Marka waxaan filayaa in sida ugu dhaqso badan haddii hawshan ay gabagabeeyaan inay noqon doonto howl shacabka iyo dalka wax u tarta si miisaaniyaddii loo kabo maadaama aan miisaaniyaddeena anaga wada bixin karin hay-adihii samafalka kuwii maaragtay dhaqaalaha wax ka dhisi jiray dhammaan wadanka oo dhan wuxuu cadilan yahay doorashadan hadda ummadda ay wada sugayso. Waqtigii loogu talagalay oo markaa macquul kula tahay in waqtigaasi si rasmi ay u dhacdo oo guddiganna ay haystaan waqti kooban loogana baahan yahay in dadaal ballaaran ay muujiyaan oo ay soo dhisaan golayaashii ama labada gole oo arrimo badan markaasi ay hortaalo guud ahaan doorashada dalka ka dhacaysa inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan waqtiga loogu talagalay inay ku qaban karaan kulan. Runahaantii guddigan inta badan hadda lagu soo daray ama badankooduba weli aqoontii doorashada iyo sidii loo hagi lahaa doorashada ma haystaan. Marka waan eega laftigooda marka ugu horreysa laga bilaabo first of all inay qaataan aqoontii ama sidii wax looga qaban lahaa doorashadaas ama loo hagi lahaa
marka waa in intensive course la siiya oo koorsooyin degdega oo ay ku yeeshaan aqoontii lagu noqon lahaa qof hagi kara qaabka doorashada. Horta labadii bilood ay ku heshiiyeen maarata madaxda dalka maamul goboleedyada iyo dowladdaba, labadaas bilood horta taa meel iska dhigo, hadda already labada bilood bil kamid a almost wayba baxdayba. Marka ma filahayo labadaa bilood mana dhici doonto, 90% waxa aaminsanahay in minimum of about 4 months or more, 4 bilood ama wax kasii badan, ama inayba sida wararka hadda ay suuqyadu ay maaragtay already soo galayba ilaa iyo bisha 11-aad October November inay gaartaa laga yaabaa schedule-ka sida timetable-ka hadda ay dadku ay leeyihiin sidaasay noqon doonto, waayo bil waxay qaadanaysaa minimum inagani ay ku bartaan ama dadkan maaragtay hadda cusub ee shalay la magacaabay inay cashra qaataan qaabkii loo maamula loo hagi lahaa. Kabacdi la galo doorashadii aqalka sare, ugu yaraan bil way qaadanaysaa sida wajiita keeda Soomaaliya waxba degdeg ma aha. Haddana 2 bilood kale waxaa laga yaabaa inay qaadato doorashadii xildhibaanada ee aqalka hoose. Marka haddana madaxweyne, marka I hope inay Octoberka ku hoyn doono maleyna madaxweyne iyo dowlad dalka ay uleeyaha oo la helo oo xafiiska soo fariisad kama horeyn karto. Laakiin inta ay daahdaba waa inta dhaqaalaha dalku uu ciriiri sii gelayo oo mataqaanaa maanta 160 miisaaniyadeenna waa la kabaa. Dadka kabana hadda way joojiyeen, oo maadaama dowladdii ay ka dhamaatay waqtigii loo qabtay 4 sano markii uu ka dhamaaday, ee madaxweynihii waqtigii ka dhacay ee wixii oo dhanba ay noqdeen wax yacni kumeel gaara dhammaantoodba, oo ama suugayaal ama gaarsiiyaal ah. Marka dowladahan caalamka nidaamyay leeyihiin ay wax ku bixiyaan, marka waxay sugayaan dowlad lasoo fariisay meesha oo legitimeeda oo maadeed haysata. Marka kadib waa laga yaabaa in waxay noo qaban jireen oo kamidii miisaaniyadda iyo waxay kaloo qaban jireen ay noo qabtaan, laakiin dadka ayaa cadil maaya shacabka caadiga ah. Inta lasii daahaba waa inta anagu isdhibaataynayno shacabkeeni horumarkii. Waxaa laga yaabaa in dowladdu marka dambe ay gaarto heer ay bixin weydo maaragtay salary lacagtii shaqaalaha, inay bixin weydo lacagtii militariga, taasoo xitaa laftigeeda dhibaato keeni karto. Marka waxaan filayaa in dhaqso la qabto inay muhiim tahay xitaa militariga laftigooda, haddii bil ama 2 bil ay miskareeyaan salary bisha lacagtooda, waxaa laga yaabaa inay laftigooda military meeting wax la yihaahdo oo yacni soo istaagaan waanado qoryo haysta. Marka anigu waxaan qabaa in doorashada la dedejiyo si dhaqaalaheynu loo kabo, waayo dhaqaalaheynu maaha mid nagu filan. Marka meelo badan waata waxaan rabaa qalimo marka inaan ku weydiiyo adduunka ama dowladaha caalamka ee sida weyn u garab istaagan dowladda federaalku waxay markaasi aad u rabaan in si degdeg ah doorasho Soomaaliya ugu dhacdo. Haddana qaabka hadda wax ku socdaan bal ka waran iyo rabitaanka beesha caalamka, inkastoo aynu nahay dal madax bannaan oo cidna markaasi aan waxba ugu baahneen, laakiin ay tahay dowladda Soomaaliyeedna mid caalamku taageero ballaaran siiyo. Runaantii haddii la yiraahdo yaa u baahan in doorashada dhaqso ay dhacdo, yay dal ugu jirtaa, yay inay degdegto oo dhaqso la dhameeyo ay dal ugu jirtaa haddii la yiraahdo, waa shacabka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed. Dadkaasi waa dad loo soo igmaday inay waddankani ay wax la qabtaan, oo dowladoodii ugu soo igmadeen ama hay-adaha adduunka sida United Nationka oo ay aad meesha noogu mashquuleen. Laakiin marka la yiraahdo inay doorashada dhaqso qabsanto, in hawshan dhaqso qabsanto, yaa faa'iidada ugu weyn ku qabi doona ama iskaleba maanata doorashadaas iyo dowladnimadaas iyo waxa dib u hagaa? Waa shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. Marka dadka Soomaaliyeed ee wax ayaa danta ugu jirtaa, iyagaa laga rabaa inay dhaqso fududeeyaan siyaasiyiintooda, kuwa electoral committeega iyaguna hawsha dadejiyaan, hawshu ay noqotaa nin walbaba dhankaada ka gal oo wax cadilaad oo dambe inayna imaanin, complain dambe oo hebelba hebel xaglilaaya oo gudin ku jiray waxyaaba noocaasa inayska maybe qof iyo laba in loo ilduufu waa dhici karta uu ku jiro, laakiin wax micno weyn ma sameynaya. Because more than 100 people are meesha ku jira oo asagu ka influence badan oo maaragtay dadkii aad loo u muuqday oo shaki weyn ka qabeen waa laga saaray. Marka qof iyo laba loo ilduufiyo shaqaale caadi ah oo electoral committee ku jira wax macno weyn ma sameynaya. Marka inaan mar dambe loo celin, mar dambe si hor loogu socdo, laakiin faa'iidada ugu weyn dalka ay ugu jirtaa waxa cadlaan ah, howlihii qaranka oo idil ay ku jirto, nabadgelyadii ay ku jirto, wax walba. Marka inaan anagu dadejino anaga dan ugu jirtaa more than dadka kale. Marka in dadku inuu dadejiyo is our interest. Maadaama adig hadda aad ku sugan tahay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka UK aad joogto
halkaasina ay ka mid tahay meelaha Soomaalida ugu badan ee caalamka ku nool ay ku nool yihiin. Dareenka bulshada Soomaaliyeed ee dalka UK la xiriirta doorashada iyo qabanqaabadeed iyo guddigan hadda la soo diyaariyay iyo bal ka waran. maqaayadaha iyo kafateeriyooyinka meelaha la isugu yimaado oo koraha uu yara dabcay dowladdu ayna fasaxayna meelaha isugu imaano meel walbo goob walbo aad tagto Soomaali joogto waxa laga hadalhayaa waa doorashada iyo dalkii markaad qurbad joogtid kolleyda qof walbaaba wadaniyad xitaa aad moodaa dadka dowlad markay soo aadaan inay ku kordho waayo markaad aragto dal nabada ay kala socda oo nabada adigu la sagaysin caadi aad ugu nooshahay waa la jeclaanaysaa dalkaaga marka doorashadani aad baya looga hadlaa mar alla markii laba qof saddex qof afar qof isqaanka ishuga ay badanaa ay ka hadlaan doorashada ma la qabtay guddiga ma laga magacaabay xagee brocesku maraa wax kale kuma mashquulsan idaacadan way la socdaan internetka social media qof soomaaliya oo maanta aanan dareynayn all over the world dadka qurbaha tegey ma jiro intaana waxaan soo eegaynaa in dalku ay doorasho degdega ka qabsanto waxaanu ognahay in nala kabo kabitaankeenin waxay ku xiran tahay in dhaqso aan doorasho qabanno dowlad legitimeeda oo mandate haysata oo lasoo doortay madaxweyne dowlad iyo baarlamaan inaan helo ay waxba noogu xiran yihiin dowladaha qaarkood shuruudaha u dhigan waxaa kamid a inay la macaamilaan dowlad sharci ah dowlad sharci ah waa macnaheedu waa dowlad haysata mandatekii dalkaas iyo baarlamaanka uu siiyey shacabkuna ay soo doorteen marka annagu ma cadlaan iska dhigayna oo sasiilu goonin oo armeen dib isaga dhigayna maahe danta ugu weyn anaga nagu jirtaa qof walba soomaali ah oo arrinta gacan ku lehna ama influence ku lehna inuu fududeeyo ayaa u wanaagsan shacabka dalka iyo dhammaan danaha qurbaana aad bay u daneeyaan oo weliba wax walbaba waxaad umalaysaaba dadka localka gudaha joogana uga ogaal badan waayo social media available waa meel walbaba gacanta telefoonka meel walbaba guriga meel marka aad ba ula socdaa marka qaarkood wuxuu nala socda qofka muqdisho jooga ayay ogyihiin dadka dowladda jooga waa adduunyada waxay iska noqotay internetkaas dadyada wax laysu gaarsiiyo qaarkood live la isugu soo gudbiyo marka iyagaaba kaaga sheekeynayaba kaaga wax ugaalsaado muqdisho jooga marka dadka soomaaliyeed aad ba ula socdaa runtii guddigan hadda la soo dhisay waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid ah gobollada laftigooda inay tagaan oo xildhibaanada deegaan doorashadoodii deegaano kala fogfog ay yihiin oo dadaal ballaaran ay bixiyaan bal ka waran markaad fiiriso socdaaladaasi oo kale iyo hawsha adag ee guddigan horyaala markaad fiiriso ma kula tahay mid sahlaysa oo fududeyn karta in doorashadan ay waqtigeedii ugu macquulsan ama ugu dhaqsiha badan ay ku dhacdo odo waxay waxaa fura u aha marka ugu horreysayna ayagu laftigooda ay cashar qaataan oo la siiyo nidaamka procedureka ee loo qabto doorasho sida loo hago ilaa qofka waa qof caadi ah laakiin ilaa la siiyo trainingkii habkii wuxuu qaban lahaa ee aqoonteeda la siiyo isagu laftigiisa wax ma qaban karo ma dhaamo qofka magaalada joogo iska caadiga marka waa inay helaan training degdeg ah intensive course degdeg ah oo yani meel walba ay joogaan iyo ama hadday gobolada qaarkood ku tababaran doonaan ama hadday muqdisho inta laisugu keeno intensive course degdeg ah macalimiin oo kubara ah oo gudaha iyo dibaddaba ka socoto oo yani siin kara cashar kabacdi ayaga gobolada aadi karaan oo dadkii localka meeshaa joogay ka caawin lahaa ay iyaguna mataana ay sii fahamsiin karaan iyadoo shaqadii lagu jiro iyagaa go-aama qaadan kara farsamooyinkii lagu maaragtay lagu wadi lahaa laftigeeda waa course waa yani waa waxay la barto u baahan marka iyaga laftigooda inay dhaqso sameeyaan middeeda kale inay hawshan si fiican u qabtaan ay noqdaan dad wanaagsan oo xaq iyo xalaal si nabad ah oo lagu kalsoon yahay waxu qabto waxay wax ka taraysaa iyaga laftigooda inay noqdaan guddiga joogtada ee doorashooyinka soomaaliya kaasoo dabal wuxuu leeyahay guddi la yihaha electoral committee guddiga doorashada oo joogta oo mar walbaa u qabta doorashooyinka federaalka tan gobol stateyada tan localka marka waa jira oo every 4 or 5 years maaragtay loo cusboonaysiiyo laakiin aana meeshooda ka dhaqaaqin uu ku shaqale meel walba ay doorasho ka dhacayso marka iyaga laftigooda inay doorasho fiican oo saxa oo lagu qanci kara oo xaqa oo aan cidina kobleynka yariga hadday ay la yimaadaan waxaan filaya inay noqon doonaan guddi joogta oo weligoodii soomaaliya aysan doonto ilaa iyo intii maaragtay dhowr sana ah oo doorashooyin badan ay qaban doonaan waa aqoontooda la kordhin doono oo intan hadda intensive courska lagu siin doono maaye loo kordhin doono ay noqon doonaan xubno aad aqoon fiican ugu leh habka doorashada loo qabto.
mow falanqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo dibadda ayuu ahaa. Aad baan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka inoogala qayb galay isagoo ku sugan dalkaasi Ingiriiska. Weli barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa ee saaka iyo dunida telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawanaysaane. Guddoomiyaha guddigii hubinta xubnaha guddiga doorashooyinka oo ka hadlay howshii ay u qabsoontay guddoomiyaha guddigaasi oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdullaahi Abuukar Xaaji ayaa arrimahaasi warbaahinta u faahfaahiyey. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وزير كتمرت يبيها صاحب كيحة عبد النور وزير دولها حفيزك رئيس الوزارها وضعنا أشكر بيديها لما شعبك صومالي دوائد سلامي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدة الله سعطان شركي تدلواتك هشيسكي تدلواتك مي الوقف تمقال هذا مقدشو ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa ku jiray qodob dhigayay in liisaska xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleedba ee cabashada laga qabo in loo soo gudbiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha muddo 3 cisho gudahood, ra-iisul wasaarahana uu muddo 2 cisho gudahood ah uu u diro dadka ay ku soo baxda ama buuxin waaya shuruudaha ka mid noqoshada xubnaha guddiga doorashooyinka. Waxaan ka cudur daaranaynaa in waqtigii loogu talagalay howshaas aysan ku dhammaan oo ay jiitantay sababo la xiriira ahmiyadda ay lahayd iyo baaritaan xoog leh oo la sameynayo dadka cabashada laga qabo si aanan loo dulmin qof muwaadin Soomaaliyeed. Arrintaas ayaa aad dib u dhacaas keenay. Waagii hore waxaan shaacinay 34 qof oo ka mid ahaa 67 qof oo laga soo cawday. Maantana oo ay gabagabo tahay waxaa la bedelay 40 qof iyadoo dadka kalena markii dib loo baaray ama xubnihii ay soo qoreen maamul goboleedyada dib loogu noqday ay soo baxeen dad kale oo aan shuruudaha buuxinin. 40-kaas qof ayaa la bedelay guddiga intiisi kale waa diyaar. Maanta ayuu ra-iisul wasaaraha saxiixay, annagana saacaddan aan taagannahay waxaan rabnaa inaan faafinno xubnaha guddiga ama ha ahaadaan heer federaal, kuwa khilaafaadka, kuwa maamul goboleedyada, dhammaantood oo tiradoodu ay tahay 123 qof. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed iyo murashaxiinta iyo dadka siyaasadda daneeya dhammaantood ay ku qanci doonaan guddigan cusub oo aan rajaynayno inuu noqon doono guddi dhexdhexaad ah oo soo xulista baarlamaanka aanan eex iyo nin jeclaysi ku shaqayn doono. Bismillaahi raxmaan raxiim. Loo xareeyo, loo tababaro muddo kooban, kadibna loogu diro maamul goboleedyadii ay ka shaqaynayeen si doorashadu ay si dhaqso ah ugu bilaabato. Maanta wixii ka dambeeya doorashaa loo dareeray. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nabad uu noogu dhameeyo oo annagoo ciddii Ilaahay u calfaana ayaa soo bixi doonta. Dhammaantii waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Hagaag weli barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa. Goor dhow xubnihii joogtada ah barnaamijkan ayaan idin soo gudbin doonaa. Markan waxaanu aadaynaa Safiyo Cabdi Geelle waxay ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoonyahanada ah oo dalka dibadiisa wax ku soo bartay dibna dalka ugu soo laabtay. Waxay markaasi Safiyo daraasad cilmiyeed ka sameysay kalluunka bannaanka u soo baxa xeebaha dalkeena isagoo markaas dhintay, waxyaabahaas keena iyo xanuuno haddii ay ka dhalan karaan arrimahaasi ayaa waxaa wareysi gaar ah la yeeshay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Si gaar ahna waxa ugu waramay Ismaaciil Fiore. Sofiya, waxyaabihii aadka ku soo jeetay oo aad nala wadaagtay waxaa ka mid ahaa Muqdisho markaad imaatay kalluun xeebaha soo caarinaya oo bannaanka lagu arkayo.
bal aqoonyahanna waa tahay waa laga yaaba aqoon fara badanna u leedahay kalluunka iyo waxyaabahaas. Muxuu yahay kalluunkaasi, maxaa ku sharxaysaa? Okay, kalluunkan waxaa la dhahaa ii sheeg mid oo waxaa waay oo xeebta degan, waxaa la dhahaa af Soomaali, waxaa lagu dhahaa afuufo, af Ingiriisna waxaa lagu dhahaa pufferfish. Wuxuu ka mid yahay kalluunyaashaga oo ma arkin oo sunta ugu badan adduunka. Suntiisa waxay ka mid tahay 1200 mo toxic ala dhahaa, mo sun oo ka badan tahay then bahalka la dhahaa ii sheeg cyanide gas, which is waxaa laga wadaa suntiisa dhibaatooyin badan uu qofka u keeni karaa. Marka xeebta Soomaaliya annaka oo iska dalxiisanayn iska socono aan soo aragnay marka naxtin aan ku dhacay inuu ma arkin oo malaaygan caadi xeebta u yaallo. Safiyo, maxay kula tahay inay keeni karaan waxyaabahaas ama kalluunkaasi inuu banaanka usoo baxo? Aad ka dhawaajisay caqabadaha ugu waaweyn oo haysta, maxay kula tahay? Ha sax, kalluunkan wuxuu ku degan yahay adduunka wadamo badan oo Soomaali kaliya ahayn, laakiin Soomaaliya waa laga helaa. Haddeer kalluunkan sababta usoo baxay waxaa waaye wuxuu degan yahay ii sheeg meesha oo biyaha ugu yar uu degan yahay. Marka aad noloshay isbedeshay 30 sano Soomaali, dad badanaa haddeer kadibteed dad badanaa dabaalnayaan. Marka markay dabaashaan meesha hoosuu ku jiraa kalluunkii wuu soo baxayaa. Marka xeebta iyo waxaa isbedelaya environmentigeeda isbedelayso, dabeesho kale markay jirto kalluunka xeebta usoo wada saaraysaa. Laakiin aad waxaan rabaa inaan ma arkino uga hadlo dhibaatooyinka uu kalluunkan keenaan iyo dadka inay ka ogaadaan caafimaadka iyo dhibka kasoo gaarayo. Marka kalluunkan wuxuu qabaa ii sheeg xididuu qabaa uu isbuufinayaa. Markuu isbuufiyo waxaa waaye xididadiisa waxaa ku jirta sun oo ma arkino ii sheeg dadka markay muddo oo hadee toxickiisa ma arkino wuxuu keeni karaa nervous damage. Qofka waxaa sun aa geli karto oo kamid ah calool xanuunnimo, shuban iyo matag kamid ah mafahanti. Marka qofkaasna hadii oo laga dega caafimaadka laga dabadegin waxaa ku dhici karto ii sheeg nervous damage oo curyaannimo ka imaatay. Malaaygana waa in muhiimo dadka looga sheekay in la cuni karin. Haddii la cuno qofka ilaa malaay gudihiisa waxaa ku jirto meesha sunta ugu jirto caloosha malaayga ku jirta. Haddii ay dadka cunaan waxaa ku dhacaya 6 saac ay ku dhimanayaan, within 6 hours ay ku dhimanayaan. Daawan oo badbaadinaysana ma jirto, sun badan u leeyahay. Marka waxaa uga rabaa inaa ummadda Soomaaliya especially shacabka oo dadka dhalinyarada yariista in oo la siiyo awareness campaign oo looga hadlo malaaygan. Haddii aa aragtid ha ku istaagin, ha taabanin. Haddii aa ma arkino ii sheeg uu ku taabtane oo ma arkino ii sheeg meesha biyada isaga dhaqdid ama ma arkino inaa isfiirisid caafimaadkaaga siduu isku kaa bedelayo. Khatar badan ayuu leeyahay Safiya, sidaa ka dhawaajisay kalluunkaasi oo ay ka mid tahayba in load gear yoon karo mararka qaar, haddana xeebti ayuu daadsan yahay. Muxuu sababi karaa ayay kula tahay? Maxaa ka dhalan kara? Maxaa ka dhalan kara maadaama hadda xeebti uu yaalo khatar badan oo dhimasho gaarsiisana laga yaabo inuu keeno? Maxaa ka dhalan kara? Waa sax, su-aal fiican waaye. Waxay qaban karo for example waxaa waaye number 1 in dadka oo looga sheekeeyo dhibaatooyinka uu keeno inay dadka ogaadaan kalluunkan wuxuu yahay oo ma arkino layska badbaadiyo wax laga qaban karo male wuuna la degan yahay malaaygan xeebdeenuu degan yahay. Laakiin kolley ma la joojinayo dadka inay dabaashaan. Laakiin waxaa loogu talagalay in meesha laga wareejiyo caruuraha ku ciyaarayaan, in laga xaaqo oo laga wareejiyo, aqoon dadka in la siiyo. Waxaa waaye meesha wuuna la degan yahay wax laga qaban karo male mana la deli karo badda uu ku nool yahay. Xeebaha badan ugu badan yahay, laakiin aqoonta ugu muhiimsan oo markaynu egno badda intuu kaga noolyahay kalluunkan maadaama uu khatar badan yahana, ma markii ugu horeyso magaalooyinka Muqdisho iyo lagu arkay ayay kula tahay mise horena waa loo arkay kula tahay? Waxaa waaye magaalada Muqdisho weligiis wuu olay. National Geographically TV-ga waxay soo saareen malaaygan inuu wadamo badan ku nool yahay. Wadamada ku nool yahayna dadka dowladooda shacabkooda ah waxay diibeen aqoonsinimo, dadka waxbarasho iyo ma arkino se iskaga difaacaan. Soomaaliya kolley intaasoo sano uu ku noolaay, marka inta qof uu dilay iyo inta qof uu cuntay ma naqaano. Marka oo dhibaatadiisa soo gaarteen, marka Safiya, markaynu egno kalluunkani wuu khatar badan yahay, dhibaatooyin badanna way ka dhalan karaan cunitaankiisa iyo isticmaalkiisaba. Sooma laga yaabo mararka qaar in aqoon darro jirto awoodeed ay ku dhici karto dadka kalluumaysatada inay soo qabsadaan
iyagoo badda kasoo qabanaya deetana ay isticmaalaan u arkaan kalluun caadiya oo lamida kalluumada la isticmaalo halkaasna ay dhibaato ka imaato oo dadkii iyo si guud deegaankiiba uu dhibaateeyo soo ma dhici karto? Waa dhici kartaa, wayna dhacday. Markii aniga aan kalluunkan arkay waa ka naxay inaa meesha caruurta ku ciyaarayaan ay ku dhex socdaan inay kuwa caadi u yaallaan banaanka waxyaalo oo ma arkinoo dadka u sheegayaan iska ilaali kalluunkan sidii shaag mataqaanaa markii uu dadka dilaayo waxaan ku qoran meeshan advertisementka ku qoran. Marka markii aan arkay waxii aan sameeyey aniga laftirkayga baaldi waxaan soo qaatay galafjo. Marka waxaan rabay inaan ogaado inuu malaayga la sheegayo puffer fish oo loogu talagalay inuu isaga yahay. Marka anoo qabanayo waxay arkeen dad kale oo qabanayo waxay isdhaheen qofkan qurba joog waayo malaayo qaadanaya wuxuu aruursanaya anigana aruursado. Marka anigana waxaan rabay inaan soo ogaado intaan informationka la bixinay researchka uu ahaa inuu midka malaayga dadka dilaayo uu yahay. Aqoonyaha Soomaaliyeed waxbarata ayaa tahay dalka dibaddiisa ku nooleed muddo, maxaad baaqa ama talo ama tusaalaa oo aad la wadaagaysaa dadka ku daawanaya oo aad kusoo gabangabeyne oo malaaygaas iyo khatartiisa ku saabsan? Wax fariina oo aad direyso oo malaaygaas in ma jiraan? Malaaygan waxaa aad ugu talinayaa dadka shacabka Soomaalida oo badda aadayaan in ma arkino ayagoo dacs la-aan badda ku soconayo inay iska ilaaliyaan qodxihiisa inaysan mudin. Oo kuwa kalena waxaan leeyahay cunitaanka malaaygan lama cuni karo, waxaa waaye toxic, waaye dangerous fish waaye. Waxaan kaloo sheegi lahaa dadkii oo ii sheeg joogaan meesha oo informationka yaqaanaan inay sii faafiyaan oo dadka kale oo usii sheegaan qofkii maqlaayo oo kasoo qayb galaya barnaamijkan inay dadka familkood usheegaan aqoonnimada iyo informationka sharingka. Waxaan kaloo sheegi lahaa malaaygan waa qof walba u yaqaana xeebta inuu u joogo. Hagaag barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa. Qaybaha dambe ayaanu markaan isu soo gaarnay. Qaybihii xubnaha ayaan markaa inoo bilaabanaya. Xubinta akhbaraadka dibadda ayaa markaa idin soo jeedinayna, waxaana idin soo gudbinaya Cabdiraxmaan Yaquub Maxamed. subax wanaagsan baanu idin leenahay daawadayaal meel walbaad joogtaan, si walba aad noo daawanaysaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooran aan idin hayo saakay tahay subax axadaad 20 June 2021 waxaa ka mid a waddankaas Iiraan oo maalmeedii shalay ay ka dhacday doorasho weyn oo xamaasad leh, islamarkaana uu ku guuleystay nin lagu magacaabo Ibraahim Raisi. Ibraahim Raisi waxa weeye ninkii ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee maalmimadii Sabtida ka dhacday waddanka Iiraan. Waa 60 jir rugcadaa siyaasi ah, kana mid ahaa qolyaha afkaartooda fogtahay, islamar ahaantaana waa kuwa muxaafidka. Waxau ku dhashay magaalada lagu magacaabo Mashhad oo ku taala waqooyi bari dalkaas Iiraan. Waana xarunta diinta shiicada, waa xarunta Imaamu Reza, imaamkii 8-aad ee waddankaas Iiraan, waxaana uu kasoo jeedaa qoys gabi ahaantooda ku dheeraya dhinaca diinta Islaamka. Waxa uu ahaa madaxa hay-addii garsoorka ee dalkaas Iiraan markii uu go'aansaday inuu u tartamo doorashada madaxtinimo ee dalkaas Iiraan. Wuxuuna heerkaasi uu sii hayn doonaa ilaa laga gaaro bisha August ee sanadkan aynu ku jirno. Markii uu ka dhacay waddankaas Iiraan inqilaabkii 1979-kii oo ay soo abaabuleen hogaamiyaashii diiniga ahaa ee dalkaas Iiraan, ayaa Ibraahim Qudise waxa uu ka mid ahaa guddigii shuurada ee wax ka abaabulay afgambigaasi. Ibraahim Raisi waxa uu ballan qaaday markii uu ku jiray ololihii doorashada madaxtinimo ee dalkaas Iiraan inuu wax weyn ka qaban doono burburka dhaqaale ee soo gaaray dalkaas Iiraan, kuwaasi oo la rumaysanyahay inay ka timid cunaqabatayno sixxiga oo dowladda Maraykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedka ay ku soo rogeen dalkaas Iiraan. Raisi waxa uu dalka Iiraan kasoo qabtay xilal kala duwan oo ka mid yahay dambi ogaha magaalada caasimada Tehran iyo sannadii 2006 oo uu noqday ku-xigeenka madaxa garsoorka dalkaas Iiraan ilaa laga gaaro sannadii 2014 ilaa dalkaasi Iiraan ay ka dhaceen bannaanbaxyo dhaqdhaqaaqii
cagaarna ay soo abaabula isbedelka dimuqraadiyadda ahaa. intaas haddeen ugu gudbuu daawada aanu eegno waddankaasi Itoobiya oo yana maalimada berito isniinta la filayo inay ka dhacdo doorashadii madaxtinimo, tii baarlamaaniga iyo tii kalete guddoomiyaasha gobolada dalkaasi Itoobiya. doorashada ka bilaabmaysa dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa la dooranayaa xubnaha baarlamaanka, tii madaxweynenimada iyo midii guddoomiyaasha gobolada dalkaasi Itoobiya ka kooban yahay oo dhan. doorashadan ka dhacaysa Britool ee dalka Itoobiya oo ay tahay mid maanta isniinta bishan ay tahay 12 jir ayaa waxay ka mid ahayd mid si weyn looga dhul sugayay inay qabsoonto doorashadaasi. xilligan oo doorashada ay ka dhacday waddanka Itoobiya ayaa waxaa ka jira walwal ku saabsan amni darada ka jirta dalka iyo iyada oo weli uu ka jiro cudurkii coronavirus oo intuba la saadaalinayay inay saameyn weyn ku yeelanayaan sida uu dadka ugu soo baxayay doorashadaasi. waxaa kale oo jirta in hogaamiyaasha mucaaradka oo dhowr ah ee ka tirsan ururka dhaqdhaqaaq qaramada ee dalka Itoobiya oo ay ka mid yihiin Jawaar Maxamed iyo Bakale Garbe ay ku jiraan xabsi, kuwaasi oo horay ay dowladda Itoobiya ugu eedeysay inay yihiin kuwa ka tirsan qolyaha argagixisada. waxaa kale oo labadaas nin loo haystaa in ay iyagu mas-uul ka ahaayeen bannaanbaxyo uu soo qabanqaabiyay ururka qaramada ee dalka Itoobiya oo dowladda lagu weydiinayay ciddii ka dambeysay dilkii fanaankii weynaa ee oramada Hanjaalo Hindase oo ahaa fanaan aad u noqdiya siyaasadda dowladda Itoobiya. Sheymele Suhanas oo ah gabar ka tirsan axsaabta mucaaradka dalka Itoobiya ayaa uga warantay wakaaladda wararka Reuters iyo AFP in iyadu codkeeda uusan waxba ka bedelayn ama go'aan kama gaari kara bay tiri. halka Itoobiya ay maanta u sii jeedo, laakiinse waan bixinayaa codkayga aniga oo siin doona qolyaha mucaaradka ee u loolaya xuquuqa insaanka. intaas haddeen ugu gudbuu daawada aanu imaano qaaradda Afrika iyo waddanka Guinea ayaa waxaa lagu soo waramay in hay-adda caafimaadka dunida ee WHO ay sheegtay in waddankaasi Guinea ay ka ciribtireen cudurka lagu magacaabo Ebola. cudurkaasi Ebola ayaa markii labaad kusoo laabtay ama ku soo labakacleeyay dadka ku nool waddankaasi Guinea, waxaana u dhintay ilaa 12 qof laga soo bilaabo bishii February ilaa maantadan aynu joogno. Alfred Guy Zerbo oo ah madaxa hay-adda caafimaadka dunida ee marka la soo gaabiyay loo yaqaan WHO ayaa sheegay maalmada Sabtida in si rasmi ah uu dalkaasi Guinea looga ciribtiray cudurkaasi Ebola uusan kusoo labakacleyn doonin, isla markaana waddankaasi waxa uu uga geeriyooday ilaa 11,000 oo qof. dowladda Guinea iyo hay-adaha caafimaadka ee dunida ayaa qaaday tallaabooyin looga hortagayo faafitaanka cudurka Ebola oo dhowr dal oo Afrika ku yaala uu dad badan ugu dhintay. hay-adda caalamiga ee jooga gudaha dalkaasi Guinea ayaa ugu yaboohay dadka in la gaarsiiyo tallaal looga hortago faafitaanka cudurkaasi, iyada oo inta qaadatay tallaalkaasi ay gaarayaan tiradu 25,000 oo qof. waa inta la xaqiijiyey oo ay xaqiijisay hay-adahaasi. Matshidiso Moeti oo ah agaasimaha gobolka ee caafimaadka ayaa iyana dhinaceeda xustay in marka hore ay ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayso hay-adihii sida firfircooni uga qayb qaatay ciribtirka cudurkaasi oo ay tiri kama uu liibto cudurkani COVID-19, iyadoo ay intaasi ku dartay in dalka Guinea uu bilaabay ololaha ciribtirka cudurkaasi Ebola muddo haatan laga joogo 4 bilood, waxayna dowladda Guinea ay ka hortagtay in ay ku xakamayso cudurkaasi dalka gudihiisa iyada oo wada xirtay xuduudaha dalkaasi uu la leeyahay dalalka kale ee qaaradda Afrika. intaas ayaa kusoo gabagabeynaya wararka caalamka ah. Yacuub Idiin Sijaariye, imika dib waxaan ku celinayaa saaxiibkayga Ibrahim Faraas oo barnaamijka Saaka iyo Dunida si toos uga tartahaynaya xarunta TV-ga magaalada Muqdisho. Ibrahim. hagaag daawadayaal, aada buu u mahadsanyahay Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed oo akhbaaraadka dibadda inoo soo koobayay. barnaamijkeena markaa gunti iyo gabagabadii ayaan isu soo gaarnay xubintii ugu dambeysay barnaamijka oo ahayd murtida maanta oo inta badan soo jeediya Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa markan idin leeyahay. ku soo dhawaada.
kurtida maanta. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhageystayaal. Ku soo dhawaada barnaamijkeenii erey furka murtida iyo maahmaahyada. Barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 23aad. Kulankeenii 23aad oo weli ku socda taxanaheenii xarafka A ayaanu ku soo qaadanaynaa. Taasoo ay ka dhigan tahay inaynu marayno maahmaahyadii qaybtii 270aad. Inaynu marayno ayay ka dhigan tahay. Waa tiro aad iyo aad u fiican. 230 maahmaahood inaan soo sharaxnay oo soo sheegnay. Kulanka marka 23aad waxaan ku soo qaadan doonaa sidii dabeecadeenu ahayd 10 murti iyo maahmaah. Waan uga gol leenahay in la barto, macnahooda la barto, kadibna lagu dhaqmo. Maxaa yeelay qofka uu ka xambaarid badan yahay murtida iyo maahmaahyada Soomaaliyeed, wuu ka dhaqanka aqoonta dhaqanka iyo hiddaha wuu kaga dhow yahay. Marka sidaa darteed baa mar walba loo soo nooleynayaa murtida iyo maahmaahyada aynu dhaqanka iyo hiddaha u leenahay. Markaan dul maro 10 murti iyo maahmaah aan ku soo qaadan doono barnaamijkeenan, midda koowaad waxay leedahay adduunyadu waxa ay noqon lahayd meel wanaagsan haddii wixii albaabkaaga soo garaacaba ay fursad noqon lahaayeen. Waa midda koowaad. Midda labaad waxay leedahay albaabku fursaddu waxa uu furnaan doonaa, waxa uu ku furmaa in la riixo un. Albaabku fursaddu waxa uu ku furmaa un in la riixo un. Midda saddexaad waxay leedahay adduun la'aan waa adoonnimo. Midda kale waxay leedahay awr ninkii lahaa dabada haystaa ma kaco. Midda kale waxay leedahay awr seetala iyo nin sabool ahba way sahal dhaqaaqaan. Midda kale waxay leedahay awrka iyo ninka hoggaanka ayaa u dhaxeeya, awrka iyo ninka hoggaanka ayaa u dhaxeeya. Midda kale waxay leedahay awrku sonkorna waa sidaa, qodax buuse ka cunaa ka daaqaa. Midda sagaalaad waxay leedahay aakhiraa warjiraa. Midda tobnaad ee ugu dambaysana waxay leedahay aan dhintee aaway dhuldhow. Marka 10 murti iyo maahmaah ayaynu ku soo qaadanaynaa qaybteena 23aad. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaynu bal hadda dib baan ugu noqonaynaayo mid baan u dul istaagaynaay inaan aad ugu dhug yeelanno oo aan ula soconaa loo baahan yahay. Markaan ku noqonno mid ugu noqonno waxay leedahay midda koowaad waxay leedahay adduunyadu waxay noqon lahayd meel wanaagsan haddii wixii albaabkaaga soo garaacaba ay fursad noqon lahayd. Waxaa yeelay fursaduhu waxa weeyaan inta badan way yar yihiin. Waa la abuuraa fursadaha. Maxaa yeelay fursaduhu waa horumar bay keenaan. Waxay keenaan nolol wanaagsan bay keenaan. Rajo iyo yididiilay keenaan. Marka sidaa darteed baa waxaa la yiraahdaa fursaduhu waa wax aad iyo aad u fiican oo qof walbana uu raadiyo oo uu sugo. Marka sidaa darteed baa waxaa leeyahay adduunyadu waxay noqon lahayd meel wanaagsan haddii wixii albaabkaaga soo garaacaba ay fursad noqon lahayd. Yacni qofkii albaabka uu soo garaacaba hadduu war wanaagsan ku heli lahaa oo horumara oo shaqa oo wax fiicana hadduu kuu keeni lahaa wax fiican bay ahaan lahayd. Laakiin albaabka dad badan baa soo garaaco adiga laftirkaaga wax kaa doonaya ayaa soo garaaca. Marka waxa meesha loo jeedaayo la weynaynaya fursaddu hadday ku soo marto in laga faa'iidaysto oon la dayacin. Midda labaad waxaa weeyaan albaabku fursaddu waxuu ku furmaa in la riixo. Fursaddu iskama timaado. Laakiin waxa loo baahan yahay oo ay wax ku noqotaaba la leeyahay fursaddu in marka albaab aad dadaasho ood meel walba garaacdo ood orodo ood halkan tagto oo waxa weeyaan dadka wareysato ood waxbarato albaab walba waa inaad garaacdo. Markaasa albaabka fursaduhu wuxuu ku furmaa in la riixo. Haddaad iska fadhidood gacmaha iyo lugaha laaba lugaha istul saarta gacmahana laabato waxa weeyaan fursad kuu iman mayso. Laakiin albaab walba hadaad riixdo meel walba aad holiso isku daydo ganacsi isku daydo beer isku daydo
kalluumaysi isku daydo, xoolo dhaqasho isku daydo, waxyaabo badan isku daydo, waxaa laga yaabaa markaa fursadda inay noqoto inaad hesho. Midda kale waxaa weeyaan adduun la-aan waa addoonnimo. Qofku hadduu adduun xoolo uusan lahayn uu ku noolaado oo wax ku taro oo waxaa weeyaan uu khayrkiisa kaga maarmo inuu baryo waa addoonnimo. Addoonnimada wax kale ma ahee, waa cabiidnimo weyn, waa liidnimo ayaa laga wadaa addoonnimada. Waa gumaysi isaga jira, macnihii hoosee weye, inaad ka hooseysa dadka kale adduun la-aanta. Marka adduun la-aantana waxaa keena inta badan 90% waxaa la yidhaahdaa adduun la-aanta waxaa keena waa shaqo la-aan. Shaqadana waxaa weeyaan qofku waa dadaal la-aan, maxaa yeele dadaalka iyo shaqadu way iswadaan. Marka adduun la-aani waa addoonnimo, waxaa weeyaan waa liidnimo, waa miskiinnimo, waa saboolnimo. Adduun la-aanta dhaqaale la-aanta, marka dhaqaalena shaqo iyo dadaal baa lagu keena. Midda kale waxaa weeyaan awrkii ninkii lahaa dabada haystaa ma kaco. Awr ninkii lahaa dabada haysto ma kaco, saynta dabada ama dubka uu haysta ma kaco. Maxaa yeele muxuu ku cilaayay isaan ogoleyn inuu kaco. Marka waxaa la yidhaahdaa wax walba waa qof walba oo aan ogoleyn oon jeclayn inuu horumarka aan ogoleyn waxaa weeyaan ama aana ka shaqaynayn horumarka dadkiisii iyo dadkiisii iyo ayaa la yidhaahdaa qofka isaga arrinta haya saynta haya ama in la heshiiyaba in la heshiiyo aan ka shaqaynayn ayaa waxaa la yidhaahdaa qofka isagaas arrintaa ku fadhiyo oo heshiis la-aanta isaan ogoleyn. Marka wax walba waxaa loo baahanyay in daacad laga noqdo. Dabada haya waxaa laga wadaa daacad kama aha waxan. In la horumaro daacad ka noqo, in la heshiiyo daacad ka noqo, oo in wax la helo daacad ka noqo, in la wax la wadaago daacad ka noqo. Marka awr ninkii lahaa dabada haystaa ma kaco. Adiga dantaada waa inaad adigu aad kaalin fiican aad ku leedahay oo niyad daacad ay kuu furanta oo niyad furan aad ku qaabilayso. Midda kale waxaa weyn awr seetala iyo nin sabool ahba way sahal dhaqaaqaan. Waxaa loo jeedaa awr seetala waa awr dabar la. Awrku waa hadduu dabar la yahay oon la dabrin. Maxaa awrku marka la dabro waxa weeyaan labada lugooda hore awrta laga dabraay waxaa weeyaan marka la dabro si la seeteeyo meel dheer ma tago oo guriga kambalka agagaarkiisa unbuu joogaa ma fogaada mana lumo. Laakiin awrka haddii seetada laga furo dabarka laga furo wuu dhaqaaqaayo wuu iska tagaa. Qof saboolana waa saasoo kalaali. Saboolku waa qof masaakiino waxba haysan oon guriga waxba uu oolin. Way sahal dhaqaaqaanta waxaa weeyaan way tacabiraan dadkan tahriibaya u badan. Haddaad weydaba qofkii oo lagu yidhaah hebel aaw maba joogaba haddii lagu yidhaahdo waa mushkilada. Maxaa weeyaan qofkii sad baa lagu fadhiyaa ee sal laguma fadhiyo soomaalidu waa ta tiraado. Sad hadduu qofku haysto ama shaqo uu haysto ama wax soo gala bishii uu haysto waad ka helaysaa gurigiisi iyo magaaladiisi waad ka helaysaa. Laakiin hadduu qofku sabool yahay wuu sahal dhaqaaqaayo waa iska tagaan labadoodaba waa la waayaa wey. Waayo awrka iyo ninka hogaanka ayaa u dhexeeya. Awrka iyo ninka wadaa hogaanka u dhexeeya. Awrka waad aragtay waa la hogaamiyaa, xarig baa lagu hogaamiyaa. Xariga ninba xagga hore wada isagaasaa jiido uu daba socdaa. Marka waxaa la rabaa laba qofood oo dhibaato ka dhacayso ama dhibaato ka dhex dhacday ama wax uun kala tabanaya ayaa waxaa la yidhaahdaa waa hebel baa u dhexeeya labadooda. Awrkii hogaanka waxaa u dhexeeya, awrkii iyo ninka hogaanka u dhexeeya arrinta. Marka qofka sidaa ha la yeelo ama ma ahe waxaa la yidhaahdaa war awrkii hogaanka waxaa u dhexeeya arrin dhibaatada waxan iyo waxan isuma imaan karaan. Horta waxaa meesha ha laga saaro, waxaa meesha ha laga saaro, saasa la yidhaahda. Midda kale waxaa weeyaan awrku sonkorna waa sidaa qodax buuse ka daaqaa. Awrku waxaa laga yaabaa in awrka hayinka ama gebil madaasihii in sonkor iyo timir iyo malab iyo wax macaan lagu raraa laga yaabaa iyo muqmad hilib la bisleeyey. Laakiin haddana isagoo waxaasoo dhan wada ma cuno wuxuu ka daaqaa qodaxda geedahu ka daaqaa. Maxaa yeele isagoo hilibka iyo sonkorta waxaas shaqadiisa ma aha. Laakiin halka waxaa loo jeedaa qof cilmi leh oo haddana dhaqan xun ayaa loo jeedaa ama qof dhaqaale leh oo haddana dhaqaalihiisi uusan ka muuqan oo ka aradan oo ka rafaadsan oo waxba ka haysan ayaa loo jeeda. Ama qof caruur badan iyo dad badan ka dhashay oo haddana iska ciidan la oo iska rafaadsan oo keligii ah. Marka awrka sonkorna wuu sidaa qodax buu iska cunaa baa la yidhaah. Waxaa kaloo midda sagaalaad aakhira war jira, aakhiro ayaa war jira. Nin baa wuxuu arkay baa la yidhi nin cadaabaya xayawaanka sida dameerada iyo
bisadaha iyo eeyaha iyo waxyaabaha la xanaanayo ama xoolo u dhaq ama awrba uu rarto marka wuxuu yidhi baa la yidhi aakhiro ayaa war jira marka aakhiro la tago ayaa su-aalo la isweydiin doonaa wax walba dhulku u hadli doonaayo wax walba ay hadli doonaan halkaasaa war jiraayo xisaab halkaasay jirtaa warka jiraa waa xisaab jirtaa wey aakhiraa war jira marka halkan waa micnihii waa digniin waa laisu digayaayo waxaa leeyay war qof walbow aakhiray xisaab jirtaayo adduunyada intaa joogta is ilaali aakhiraa war jiraa waa saas wey waa waxaa weeyaan waa waxaa weeyaan waa loo digayaa qofka waa loo digayaa waa loo dardaar warinayaa midda kale waxaa weyaan aan dhintee aaway dhuldhow aan dhintee aaway dhuldhow qof baa waxa weeyaan aan dhintee aaway dhuldhow aan dhintee micnihii waxaa weeyaan aaway dhuldhow waxaa laga wadaa waxa weeyaan aan dhintay aaway dhulkaygii aan dhintay aaway dalkaygii yacni qof dhibaato meel xun ay ku qabsatay ayaa yidhaahda saan oo kale aan dhintay aaway dhuldhow ama garab waayo laga hiiliyey ama lagu canaaday xornimadii ama wax la-aani meel kale ku dhacday isagoo wixiisii ka fog ayaa markaasoo kale yidhaahda aan dhintay aaway dhuldhow aaway dhulkaygii dadkaygii iyo inay ii dhow yihiin way iga fog yihiin micnihii dhulkii baa iga fog wey marka markaasoo kale markaa sidaa loo soo qaata marka aan isku soo duubay waxa weeyaan tobankaa murti iyo maahmaah ee aan ku soo qaadanay kulankeena 23aad waxa weeyaan markaan dul maro maxaa murti a maxaa maahmaaha waxay noqonaysaa sidan soo socota adduunyada waxay noqon lahayd meel wanaagsan haddii wixii albaabkaaga soo garaacaba ay fursad noqon lahayd waa murti xaraf kuma socoto midda labaad waxaa weeyaan albaabku fursaddu wuxuu furmaa in la riixo un wuxuu ku furmaa in la riixo un waa murti iyadana waxaa weye xaraf kuma socoto adduun la-aan waa addoonnimo waa maahmaah xarafka bay ku socotaa awrka ninkii ilaaha dabada haystaa ma kaco waa murti oo xaraf kuma socoto awr seetala iyo nin saboolaba way sahal dhaqaaqaan waxaa weeyaan waa maahmaah oo xarafka sabay ku socotaa awrkii ninka hayaa ninka awrka iyo ninka hogaanka ayaa u dhexeeyana waxaa weeyaan waa murti oo xaraf kuma socoto midda kale waxaa weeyaan awrku sonkor sonkorna waa sidaa qodax buuse ka cunaana waa murti oo xaraf kuma socoto midda kale waxaa weeye aakhiraa war jiraa iyadana waa murti oo waxa weeye xaraf kuma socoto aan dhintee aaway dhuldhowna waxaa weeye waa maahmaaho xarafka aabay ku socotaa markaan isku soo duubee waxaa ballanteenu tahay inaynu ka faa'iidaysano murtida iyo maahmaahyada oo aynu dhuuxno oo aynu ku dhaqanno dhegaystayaal daawadayaal barnaamijkeeniina halka aynoo joogo taasi murtida maanta ayaa ugu dambeysay barnaamijka saaka iyo dunida anigoo ibraahin aadan ah ayaa idinla socodsiinayay zakariye maxamed maxamuud shido ayaa dhinaca kamerada iga caawinayay halka farsamada guudna uu ahaa cabdisalaam garaad inta barnaamijkan oo kale aan kulmi naxdan leenahay sida iyo maalin wanaagsan